الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل توعنا ونحسن دعوة ديال جمعونا سنو الواجب تان واحد كسر الواتان برامج كورجي سيدو معلن كستو جمعة أداوتان ما أنت تعرضوا حيكو أساسن تهاي شليو طبعا كهبش طبعا أكتوبر سنة كلام كل كوي لباتن ورجي سيدا أنت ضبط كان دين هنا وحكم النغون هي ورجي سك عرب نيوس وحود دابع عيش كعوان كذوها مريكا كي إسرائيل وحيشين إن أي أباريان بلانبي حكومة تهران ورجي سيدا كلا تضبط كان دين هنا وحكم ذو ورجي سك دستان وتضبط كان وحود دابع عيش وعوان كيسوها مريكا ويلا بس نجرا ولا قصة صار عين ورجي سك حرية دين نيوس وحود دابع عيش كعوان كذوها هواني أيان كذا كدعوونيسا إن وحبين كان نقضي عبادة الشيشية وحلقوا إذيي إن كاسي ولا شقيو قلوين كسو جددين تسلام كسيدا درادي دوحي عسانيسا إن لفورو ورقيس الثلاثة ضباط كان داود يالا نديني إنو عقيبكا ورقيس كول أصلي تاتة ضباط كان وحو ضابعي ورعوان كيسو هاسدح بقولو كنو دالين يرغير نجيريا أيا وحالقو توبريا قابكا لوسميو في المانت التلفشنكا wargeyska daily sabaxna waxa uu daabacay war ciwaankiisu waha kooxaha armeeniya ayaa weeraray kolayada rayidka ah ee azerbaijan kuwaas oo u socday gobolka leeyahay karabakh wargeysada kale todobaadkan daawad yalaan idinayna waxa qayb ka wargeyska leeyahay african news todobaadkan waxa uu daabacay war ciwaankiisu waha kenya ayaa diiday go'aanka maxkamadeed ee ku saabsan muranka soo dinta kala dhaxaysa soomaaliya faahfaahinada warbixinadaasi ay wargeysadaasi qoreen oo faahfaahsan u diyaar garoobay markala daawad yaal jimcaha wanaagsan ayaan idin leenahay waxa daawanaysan TV-ga calaamiga kalsan barnaamijku waa wargeysyada hadaan ku bilowno wargeyska The Standard todobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa meedka wiil yar oo laba sano jir ayaa laga soo saaray ceel wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa sida tan wiil yar oo reer Ottawa ayaa waxa uu ku qarqamay ceel duruufo aan cadayn tuulada Abar Kendwana kodowi oo ku taala xaafada barigaasi meedka George ayaa waxaa laga helay ceel ku yaala goob dhismo u dhaxeeya xarunta ganacsiga Kodongo ee ku teedsan wadada Oyokis Kusuma meedka ayaa waxaa helay haweenay ganacsata ah oo u tagtay inay dhaqaan baradhada macaan kaaliyaha Chael Mitchell Oroa ayaa sheegay in cunuga uu qarqamay markii waalidkiis ay maqnaayeen cid ogeyd ma jirin in wiilka yar uu dhintay ayaa lagu soo gabagabeeyay warbixinta waxaana sidoo kale booliisku ay sheegeen inay bilaabeen baaritaano ku aadan arintan meedka ayaa lagu wareejiyay Okida Nursing Home waxana lagu sameynayaa baaritaan geeska dhayle sabaxay ka soo baxay Turkigana waxa uu daabacay warar ciwaankiisu waa kooxa Armeniya ayaa weeraray kolayada rayidka ee Azerbaijan kuwaas oo socday gobolka Karabakh warbixintan uu wargeyska qoray waxay ku bilaabanaysaa sida tan kooxaha hubaysan ee Armeniya ee sharci darrada ayaa weeraray kolayada rayida oo baabuur siday alaabo aan military ahayn si loo dhiso kaabayaasha madaniga meel u dhow deegaanka liraado Kuzulukuru ee gobolka Kalabar ee Nagorno Karabakh wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sidaasi sheegtay arbacadii kolayadan oo kasoo amabaxay deegaanka liraado Zoguvjan ee gobolka Tartar kuna sii jeeday gobolka Kalabajar ayaa la weeraray abaarihii labadii duurnimo waqtiga maxalliga ah 10ka AM ee GMT ay wasaaraddu ku sheegtay bayaanka isra saasaynta darteed waxyeelo ayaa soo gaartay baabuurta kormeeryaasha gaadiidka militariga ee booliska ee ciidanka Azerbaijan oo ku sugnaa afafka hore ee kolonyada laakiin ma jirin qof dhintay ama dhaawacmay ayaa lagu yiri bayaanka wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsatay inay tahay wax aan la aqbali karin in cutubyada hubaysan ee Armeniya ay bartilmaameysadaan kolayo baabuur rayida oo ay la socdaan ciidamada nabad-ilaalinta ee Ruushka si loo soo celiyo kaabayaashii rayidka ee dhulkii laga xoreeyay ku dhawaad 3 sano oo ay xoog ku haysteen ciidamada Armeniya taliska ciidamada nabad-ilaalinta ee dalka Raashiya ayaa si ku meel gaar ah u fariisiyay qayb ka mid ah gobolka dhaqaalaha Karabakh ee Jamhuuriyadda Azerbaijan
iyo xarunta kormeerka wadajirka ah ee Ruushka iyo Turkiga ayaa lagu codsaday in ay baaraan dhacdadaasi. Xiriirka ka dhexeeya jamhuuriyadii hore ee Soofiyeeti ee Armeeniya iyo Azerbaijan ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn tan iyo sanadii 1991 markii militariga Armeeniya ay qabsadeen Nagorno Karabakh oo ah dhul caalamku aqoonsan yahay inuu qayb ka yahay Azerbaijan iyo sidoo kale 7 gobol oo u dhow. Is-hoorimaadyo cusub ayaa ka qarxay inta u dhaxaysa Armeeniya iyo Azerbaijan dabayaaqadii bishii September, taas oo dib u soo noolaysay colaadii 30 sano ee dariska ee dhiraado Caucasus ee gobolka. Intii lagu jiray iskorimaadka, Azerbaijan ayaa ku xoreysay qabsashadii Armeeniya dhowr magaalo iyo ku dhawaad 300 oo deegaan iyo tuulooyin. Dagaalka qallafsan ayaa sii socday muddo 6 toddobaad ah, inkastoo oo Faransiiska, Ruushka iyo Mareykanku ay dadaal ugu jireen sidii ay u joojin lahaayeen xabad joojinta kahor inta aysan Armeeniya Azerbaijan u saxiixin heshiis nabadeed oo ay garwadeen ka tahay Moscow, kaasoo dhacay November 9-keedii. Heshiiskan ayaa la saxiixay kadib markii ciidamada Baku ay buuxdhaafiyeen xoogagii gooni u goosadka ahaa, waxayna ku hanjabeen in ay u gudbi doonaan magaalada ugu weyn Karabakh ee dhiraado Stepanakert ama Qanqandi. Geeska All Africa todobaadkan waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa ugu yaraan 300 oo kun oo dhalinyaro ah ayaa loo tababarayaa qaabka loo sameeyo filimaanta. Sidoo kale dhalinyaradaasi waxay ka soo jeedaan Nigeria. Qaabka filimaanta telefishinka ayaa la barayaa. Wargeyska warbixintiisu waxay ku bilaabanaysaa sidan: iskaashi taariikhi ah ayaa lagu dhawaaqay in 300 oo kun oo dhalinyaro reer Nigeria lagu tababari doono filimada telefishinka iyo soo saarka sawirada 3 sano ee soo socota. Iskaashigu waxa uu dhexeeyaa Akab Film iyo Television Academy oo fadhigiisu yahay Logos iyo Foundation Mastercard. Waxa aasaasay jilaa reer Nigeria agaasime iyo film sameeye kulane Afokoliyan Akademiyada Kab Film iyo Televisionka. Waa mid ka mid ah kaabayaasha adeegyada gaarka ah ee Kab Hub Logis, kaas oo si rasmiya loogu soo bandhigay dadweynaha Khamiistii 30 September 2021. Akademiyadu waxay diiradda saaraysay kobcinta jiilka soo socda ee filimo sameeyayaal xirfad leh, iyadoona loo marayo macallimiinta rugcadaayada iyo xirfadlayada filimada, kuwaas oo siiya khibrad gacmeed dhinacyo kala duwan ee samaynta filimada ardayda diiwaangashan. Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray maamulaha guud iyo aasaasaha Mr. Kulane, akademiyada Kab waxa ay ku adkeysan doontaa tiknoolajiyada casriga ah ee barnaamijka tababarka, waxaana lagu bari doonaa sida loo sameyn doono barnaamijyada waxbarasho. Barnaamijka Kab waa codsi baraha moobeelka, halkaas oo ka kooban warbaahinno badan oo ay ku jiraan cashiro fiidiyo iyo maqal iyo muuqaal ah, bandhigyo muuqaal ah, tiknoolajiyo jilaayooyin fiidiyo ah iyo tijaabooyin isdhexgal ah, waxaana la gaarsiin doonaa ardayda. Waxay u ogolaanin doontaa dhammaan ardayda inay marin u yeeshaan waxyaabaha barashada isdhexgalka leh, waxbarashada xirfadlayaal ah, golayaasha bulshada, maktabadda elektronik ah, iyo sidoo kaleeto guddi shaqo taageerid maaliyadeed ayuu raaciyay milkiilaha. Barnaamijka Tababar Kab Academy waxa uu ka mid noqon doonaa The Master Classes Series, taxanad dowladeed ah oo 20 qaybood oo siinaya waxbarasho elektronik ah filim sameeyayaasha doonaya oo daboolaya dhinacyo badan oo ka mid ah samaynta filimada, laga bilaabo agaasinka, shineemada, ganacsiga filinka, iyadoona la adeegsanayo aflaamtii la ammaanay. Wargeyska Xurriya Daily Newsna waxa uu daabacay sheeko ciwaankeedu ahaa haweeney ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ninkeeda ka dacwoonaysa, waxayna dalbanaysaa in la furo kadib markii ay ku eedeysay in uu u shaqeeyo qolo shabakada oo ka soo horjeeda diinta Islaamka.
haweeney ku nool magaalada Istanbul ayaa furtay dacwad furriin ah oo ka dhanaaninkeeda iyadoo ku eedeysay inuu xubinkii yahay cibaadada shisheeye oo uusan gudan waajibaadkiisa ninimo sida ku cad dacwadda Bagdad Bolad iyo sidoo kale Martin Bolad waxay isguursadeen 2003 waxaana ay noqdeen waalid si kastaba ha ahaatee guurka ayaa bilaabmay inuu burburo kadib markii Martin Bolad oo ku biiray ururka iqwaanka adduunka ee liraado Mevlana Supreme Foundation oo ay hogaaminayso haweeney sheekha oo la rumaysan yahay in ay bogsiyeen saddexda sheeye waxa uu ku soo biiray 5 sano ka hor kadib waxba isbedelay mar waxa uu ii sheegay inaan doorbidayo inaan dhinto intii aan ka tegi lahaa aasaaska waxa uu ii adeegsaday rabshad nafsi ah iyo sidoo kale mid jiheed Bagdad Bolad ayaa ku tiri codsiga dacwadda iyadoo dalbatay 2 milyan oo lacagta Turkiga ah. Haweeneydan ayaa ku eedeysay in isageeda uu bilaabay inuu rumeeyo aasaaska bogga aqoonta, in uu ka sarreeyo Qur'aanka Kariimka, iyo in ay jiraan quwado koronto oo dhulka ka jira. Waxa uu ka qayb galaa shirarka aasaaska 3 jeer toddobaadkii, mid waliba waxa uu soconayaa 5 saacadood, ma aqaan waxa uu sameynayo waqtigaasi, waxaan ahay hooyo, waxaan ka walwalsanahay caruurtida, ayay haweeneydan ku xustay codsiga. Sida laga soo xigtay xog si cad lagu shaaciyay mareegaha aasaaska fadhigiisu uu yahay magaalada Istanbul, kaas oo ka howlgala 33 dal. Hogaamiyaha waa Polat Krog oo 38 sano jira oo sidoo kale loo yaqaano sheekha dumarka. Eedeymaha xaaskiga waa kuwa aan san lahayn, ayuu Betin Palot ku yiri hadal qoraal ah isagoo iska difaacay in uu weligiis u adeegsan rabshad, isagoo sheegaya in xaaskiisa uu yahay mid sharci ah, isaga oo sheegay in aasaaska uu yahay mid sharci ah oo dadka jaceylka u baraya, ayuu sheegay yiri xaaskayga waxay qaadatay qaar ka mid ah erayadii aan ku sheegay kaftan dhaba. Waxa kale oo uu codsaday in aan la bixin magdhowga iyo sidoo kale masruufka maadaama uusan hadda lacag badan uusan qaadan. Wargeyska daawad yaa dhinacii ugu dambeeyay oo wargeyska African News todobaadkana waxa uu daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa Kenya ayaa diiday go'aanka maxkamadeed oo ku saabsanaa muranka suudinta kala dhexeysa Soomaaliya. Wargeyska warbixintiisu waxay ku bilaabaneysaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku gacan saaray go'aankii maxkamadda sare ee qaramada midoobay ee Soomaaliya oo ogolaatay in gacanta ay ku dhigto inta badan badweynta India ee laga helo saliidda iyo gaaska. Xukunka talaadadii ayaa yimid kadib markii uu muran soo galay 2 dal oo ku saabsan arintan. Inkasta oo Kenya aysan la yaabin go'aanka, haddana waxay aad uga walwalsan tahay dadajinta go'aanka iyo sameynta ay ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan sharciga caalamiga. Ma aqoonsaneyno natiijada go'aanka. Sida madaxweynahooda qaar ka mid ah dalalka degan dadka Kenya waxay u muuqan doontaa kuwa niyad jabay xukunka maxkamadda. Runtii kuma faraxsani haddaan nahay reer Kenya, maxaa yeelay dhulkeenna waana laga qaaday. Marka dowladeena aad bay ugu adag tahay, waxaan codsanaynaa inaan difaacanno xuduuddeena. Waxaan u maleynaynaa in tani tahay waqtigii ku habboonaa annaga oo ah reer Kenya inaan difaacno dowladeena Kenya, inaan difaacno dhulkeena xuduuddeena, maxaa yeelay markaan go'aansano inaan siino taako Soomaaliya ay leedahay Kenya siino, waxaan qaadan doonaa hubaal meel ah. Soomaalidu naguma raacsanaan doonaan, laakiin taas waxa ay u wanaagsan tahay inay tahay inaan qabanno waddankeena Kenya. Garsoorayaasha ayaa si wada jira u go'aamiyay inuusan jirin xuduud badeed oo la isku raacay oo la soo dhaweeyay. Xuduudda cusub oo u dhow midda ay sheegatay Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay
wargeyska warbixintiisa wargeyska arab news ee kasoo baxay dalka suuudigana waxa uu daabacay sheekada ciwaankeedu waa mareekanka iyo israa'il waxay sheegeen in ay baarayaan plan b ku aadan xukuumadda tehran warbixinta wargeyska uu qoray waxay ku bilaabaneysaa sidatan mareekanka iyo israa'il ayaa arbacadii sheegay in ay baarayaan qorshaha plan b ee lagu la macaamilayo iran hadii jamhuuriyadda islaamku aysan si niyad wanaagsan ah ugu laaban wadahadalada si loo badbaadiyo heshiiska nuclear ee 2015-kii xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa sheegay in wadahadalada u dhaxeeya labadooduba ay ka bilaabeen ikhtiyaar kale hadii Iran ay diido dalabka ah in ay dib ugu laabato oo hoggaansanaanta heshiiskii hadii Mareykanka uu dib ugu laabto ma aysan faahfaahin waxa ay ikhtiyaarkaasi u noqon karaan laakiin waxaa jira ikhtiyaar kala duwan oo aan ahayn diblomaasiyadda oo la tixgelin karo laga bilaabo in loo xoojiyo cunqabateynta ilaa tallaabooyinka qorsoon ama kuwa military hadalladaasi waxay ahaayeen qorshe naadir oo Mareykanka uu ku eegayo waxa laga yeelayo hadii ay dhacdo in diblomaasiyadda Iran ay fashilinto Israa'il ayaan weligeed ka mid noqon heshiiska nuclearka kaas oo madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ka baxay sanadkii 2018-kii waxaana ra'iisul wasaarihii Israa'il ee xilligaasi Benjamin Netanyahu uu si weyn ugu soo horjeeday heshiiska wadaxaajoodka ee ay gaareen Mareykanka iyo sidoo kale Iran halkan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa hadalkan ka sheegay shir jiraa'id oo ay si wada jir ah ay ugu qabteen wasaaradda arrimaha dibadda oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo saddexduba ay isku raaceen in ay isku dayaan in ay ballaariyaan wax loogu yeero heshiisyada Abraham heshiisyadii xilligii Trump ee caadi ka ahaa xiriirka ka dhexeeya Israa'il iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee Carabta faallooyinkooda ayaa yimid iyadoo Iran ay ka dhawaajisay in ay diyaar u tahay in ay ku laabato wadahadaladii aan tooska ahayn ee Mareykanka ay kula lahayd Fiidnaam laakiin aysan ballan qaadin taariikhda Iran ayaa sidoo kale sii waday in ay ku dhufato xuduudeeda dhaqdhaqaaqyada nuclearka ee uu xayiray heshiiska Blinken ayaa ku celceliyay in daaqadii Iran ay dib ugu laaban lahayd heshiiskaasi uu xarmayo laakiin waxa mar kale ay ka gaabsatay in ay sheegso taariikhda ay ku dahay doonto ayuu yiri waqtigu waa u gaaban yahay ayuu yiri waxaan diyaar u nahay in aan u jeesano xulashooyinka kale hadii Iran aysan bedelin koorsada wada tashiyada lala yeelanayo xulufadeena iyo sidoo kale shuraakadeena ayaana qayb ka ayuu yiri guud ahaan wargeyskaas ayaa u dambeeyay barnaamijkeena wargeysada oo aad kala socoteen TV-ga Caalamiga Kalsan Studio Muqdisho daawadayaal tan iyo kulanka barnaamijka mid la'aynteen ugu midoobayna waxaan idin leenahay jimcaha wanaagsan.